بسم الله الرحمن الرحيم. أنا جو آه بدومي دك مدة دلا ما قاعد يقول يا إبراهيم عبد الحاجي وحن آذي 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 وكم هاد نقيا الشبكة دورركا إبرم النيوس وهاد يجرب به هيجن وآ هولها إيه هرمك دك مدني إيه ورركا خصابسن دك مدة وح كلون آذي آذي هم بليين يا وريا هير كصوب حي دك مدة إلى إلى هذا محمد مرجري oo kulli meel aan 10 sano in ka 20 sano la soo dhaafay aan tabeenay ahayd oo maanta alxamdulillaah wararkii degmada oo dhan aan ka helayno een websaydiyada websaydka government news dadkayagii dibadu ay goor walba la soconayaan warkii degmada iyo degmada heelkay marayso iyo xaaladihii ku dhaw aad iyo aad baan u hambalyeynayaa guriyahaasna waxaan leeyahay بليو هم بليو دكمة أنا ميلا ذاك بعد وجبتها ما قاعد يقول محمد داير إبراهيم دوم يا جدي دهور مرن دكمة ده دلا واحد ما حد نقلنا شبكة ده وربعين تا ورمان يسوم ها تاس أو واحد بدن بوشدن أدي جيدة يهرمر كيدة دكمة ده دلا يا جاري يا جبه أولو بدن كقابتي وعالمك wax badan warar badan uga tabisay imikana wali gacanta ku haysa hawshaas taadiyad baan ugu mahadnaqanaa waxa kaloon u mahadnaqanaa wariye maxamed cumar jari oo kaalin bannaanayd oo ka maqnayd degmadan iyo mandaqadan ka wariye ahaan buuxiyey oo hawlo badan oo dadku ay u baahnaayeen ama bulshadu u baahnayd maqal iyo muuqaalba meelo badan gaarsiiyey isagana aad baan ugu mahadnaqanaa shaqalaha warbaahinta anigu waa maxamed cabdimasle ahaana gudoomiyihii hore ee degmada dila waxaan halkan uga mahadcelinayaa shabakada news forum iyo wariye maxamed cumar jaray oo isku xiray degmadan dila iyo caalamka intiisa kale ninkaas oo sameeyay dadaallo badan aad ramadaan kariim marka hore waxaan aad ugu mahadnaqanaa anigu magacaygu yahay cali muse oosame ahaana gudoomiye waxbarashada degmada dila waxaan aad ugu mahadnaqayaa shabakada wararka ee Burma News oo runtii ku hawlan tabinta wararka ee degmada Dila oo had iyo jeer uu xiriiriyana noo yahay jeer wariye Maxamed Cumar Jiray oo runtii kolkaan u baahnay isagoo aanan u yeerinba noo yimaada oo maanta dunida awel media haba waan ka maqnayn oo inta badan imaanaan jirin waan ku yarayn sanadkiiba laba jeer ay noqotaa dhici jirtay maanta waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wariyaha iyo shabakada Burma News oo wararka degmada dunida daafiyeega meel kasta gaarsiiya aad ayay u mahadsan yihiin waxaanan u ducaynaynaa siiba wariyaha yagayna gaarka ah ee cusub Maxamed Cumar Jiray khayr Allah siiyaan leenahay anigoo ah maamulka biyaha degmada Dila ana magacaygu yahay Xaas Maxamed Cumar waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shabakada Burma News shabakadaas oo ah shabakada wararka iyo baaqyada iyo waxyaabaha badan oo aan u baahanahay naga gudbisa taas baan oo degmada Dila joogta ku ah mar walbana baahiyahayaga iyo wixii aan baaq jeedinayno iyo wixii kale ee aan advertisement u jeedinayno umadahaba naga qaata marka waxa kaloon sidoo kale u mahadnaqayaa wariyahan gaarka ah ee noo jooga degmada Dila Maxamed Cumar Jiray kaasoo isagu u heelan hadba warar wixii aanu u baahanahay iyo wixii degmadu u baahan tahay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Anigoo ah Axmed Carto Cumar ka mid ah hawlwadeenada caafimaad ee magaalada Dila waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shabakada wararka Burma News oo si hagar la'aana u tabisa wararka u baahiyaha bulshada magaalada Dila oo si xaqir la'aana wararkii ay u baahnaayeen magaaladu aad iyo aad si hufan ugu tartay waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Maxamed Cumar Jiray oo ka mid ah hawlwadeenada Burma News oo had iyo habeenba u taagan siduu baahida bulshada oo u dabooli lahaa dhanka wararka waxaan ka hormaysan jirin macnoo dad bulsho qaran jooga iyo qurbo joogo sida iminka u xidhiidha taasina waxay ku timid dadaalka Maxamed Cumar Jiray oo wariye aad u firfircoon ah dhankiisana aad iyo aad bulshadiisa wax ugu taray waxaan ku soo gabagabeynayaa bulshadiisa
قرن شوكت عيكو قرب شوكت وسبوح راي أو آخر مرة تعبان كرا حتى وحوي أليقوا سدار عبد الرحمن حسين بله دقنا دقبلة دلا أنا سلطان كبري كبور أما وحن آد قوم هاد نقينا والآد وسود دوينينا وآد تقمد اللوغة تاقيرية شبكة دا بورة من يوس تاسي هو عوي قد بيسة باهياها حد بكتشرة تقمد الدراء كواس هو عوي وريه هيغا وريه جري واركستو أبا باهي كستو نود يبنو قد بيا أنا قا أمك عايو عائلة محمد فني وحن هل كان قلبت حنبلية بلعنا إيو بقادين أن أصول درايا شبكة دوررك أي بورمان نيوز وهذه شركة هولان سيدي أي وررك معنه أونلاين كأدي وقت والبا يوسف قد بنسي سيدا يقو هولان تهي دقمة الدلا سيدا أي وررك يقو أصول تفاية قطرته وحكا لو هل كان حنبلية أن أصول درايا مقرأيسا وريه محمد عمر شري وريها داء دير خير دلا أدي أد وحن لي هاي حنبلية الله الرحمن الرحيم أنا قو أحيبا أحمد حباني أحنا قدومي هقادي لي دقمة الدلا waxaan hambalyo u diraya shabakada wararka awdal Burma News iyo hawlwadeenadeeda gaarka ah siiba gaar ahaan jawiye jiray oo degmadan dilaha hawlo badan ka fuliyay iyo tabashooyinka iyo baahiyaha ka jira ee jeer ula xiriiriya caalamka bismillaahir rahmaanir rahiim aniga waxaan abuurayaa isku-dhafka ganacsiga magaalada Dilaag waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa shabakada wararka ee Burma News oo aad iyo aad u qabtaran وركيه جوجل بس تقدر تلا يا محمد وريه محمد عمر شري وريه محمد عمر عثمان شري وأهل قالوا هذا ربح أو تعلم ملك استوى وسوف فن إياه غير الآن بس بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوا أنا مقاعد بتاع قدر عبد عيسى كم بدأ أول وطن هذا ده في جروب يدك مدة تلا عن أبي هذا موضوع الله يرحمه شو بكتة وراك اللي يسمونه iyo wariye maxamed umar jiray oo ah hawl wadeen inne wariye aad fakaraan wariye aad digmada dilay baanay iyo shabakada dhamaanaba aad baan ma qanaa wararka gobolka u baanay si fiican u gudbi bismillaahir rahmaanir rahiim aniga oo ah xistada digmada dilay gaar ahaan meherleyda magacaygu yahay Cabdiqaadir Saleeban Aare waxaan halkan mahad mid gaar ah mid gaar ah aad u jeedinaya rubaahiyaha in Burma News taasoo hadii jeer waxyaabaha ka dhacaya degmada loo soo tabiya gaar ahaan wariyaha khaaska ee maxamed cumar jiray oo si gaar ahaan si guud ahaanba ugu أنا فضل ليس واحد كرئيسنا إن أنا ما مكرهين ليها نقول الدلاب محمد عمر شري أو يسوي وقت كسته نقدر تهجم إن وحي ورق عن قبنا يو وحي فكر عن قبنا مركز ده بينو كوجد بيو إن بشو إنك كلاس هذا إن يوتيوب يلا فيسبوك يلا لما قبل مركز أو وركز هذا وحنوه الجليه وحوي محمد عمر شري عبد الرحمن الشيخ سليمان فارح كامل waxaan u mahadnaqayaa shabakada Burma News oo ku hawlan wararka tabinteeda mid waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa maxamed cumar jeeray oo wariye weyn oo dilaa waxa intaayo ay waliba dilina u baahnay bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala maxamed aniga oo aan murqmaalka degmada dilaad magacayguna waa cali ismaaciil aadan aqli waxaan u mahadnaqayaa maxay iday jeerada Burma News معناها سيداي ورركا نوغا تبينيسو iyo marka kadib ay waxay noo soo jeedinayso ah markaaba aan ka helno wixii aanu ka hadalay emergency ahaan iyo saxafiga maxamed cumar jiray oo isna aad ugu heelan hawlaha isku dubaridka iyo markaaba wixii uu naga qaado dabeedna wixii oo dhameystiran oo markaaba emergency u helno isaga laftiisa aad baan ugu mahadnaqna waa nin magaran sa saxafi halisa siduu wax u qodqodayo qaababku wax u dhigayo waa nin anaga nagu filan jariirada warka ugu fidanayna ku filan arxiim anigoo ah Ibrahim Maxamed oo Axmed oo ah ee kullay in xogsado tunkiisa xamaasha ah haddana waxa ku mahadnaqaya aan oo wariyaha aad ugu helay Maxamed Umar Jeri
ونين هذوها الجمية رنت الدوينها شعبك دقمدة دلا ونحو ليسنها وقفك إلين وصفر سمدة ضفك باهدة إياه تعطريسن أليك بدن وقبني وانين وحو ليسن وانين من دكالة وفرفر عان دي حقا برسيد وصوت شيدة وآدي آدو قهو ليسن وليبا شعبك دقمدة دلا طانين كان آدي